ما كمد تهاي دادك آدك او دانايا اني ميزان جيركو دا كدمان خوراي سميسكو او دايداي او مكو سور قلويسي ان آد ميزان اسكادينتو هداو حان كل وداك دونا سدح قضب او مهيم اه سدح داس قضب او كا ساعد دونا اما كاغا فوغي دونا ان جيركا ميزان سي عارف مادلح او كاغا دعو وليبو اسبوعي هل كيلا او كاغا دعو حتي سيدا آن شايا اسميس كو قفكا وانو عنتدا maalintii calor deficit wax la ahaa oo galo ama oo iska dhimi cuntada badan oo cun jiray asigoo cuntadiisa ku soo koobayo qiyaas la sheegay inay tahay 2000 oo kilo calori qofka 2000 oo kilo calori waa inuu u bataa protein proteinka aad ina u bataa tila rabo waxa kamida qofku waa inuu cunaa sida hilibka geela hilibka oo lo'da jiirta ah sidoo kale waa inuu doorada cunaa ukun ayuu ka helayaa sidoo kale waxaa ka heli kartaa borotiinka waxyaabaha loo yaqaano diirta diirta noocyadeeda kala duwan sida diirta cad ama guduudka ama madow mideerabta haato sidoo kale misirta borotiinka waa waxyaab sababa qofka inuu caato sababtoo ah borotiinka lama keedinayo sida faatka iyo sokorta jirkaaga u keedi looma keedinayo haddana calooshaada way ku dhargeysaa qofkii baahida ayuu ka yareynayaa sidoo kale waxaa la rabaa qofka maalintii inuu lugeeyo nus saac lugtaas ayaa ka fiican in qofka uu ordo maalintii sababtoo ah orodka waxaa la ogaaday in uu badanayo qofka stresska jirkiisa uu ku badanayo sida hormoonada waxaa badan doono kortisoolka oo kale kaasoo hadhow dhibaato cayil noo keenayo asiga sidoo kale waxaa muhiim ah qofka inuu seexdo habeenkii inuu seexdo waqti fiican ugu yaraan 8 saacadood 7 saacadood inuu seexdo welibana oo ka 4 saac kadib uusan seexan sababtoo ah wixii 4 saac iyo 5 saac habeenimo ka dambeeya masaqda dhexe hormoonaadka jirkeena ayaa isbedelo hormoonaadkaas isbedelayo waxaa ka mid a inuu kortisoolkaaga habeenka qaybta dambe uu badan yahay marka haddaa ciisho wuxuu keenayaa inaa ciisho qofku cayilo kortisoolka marka waxaa fiican qofka inuu hore u seexdo haddana subaxii markuu soo kaco aa ka ciis kortisoolkaaga ayaa badan subaxnimada hore waxaa fiican inuusan waxba hore ka cunin laakiin uu u sugo saacad ama 2 oo cabo kafeey iyo qaxwo sokor la-aan ah saddexdaas qodob haddaad samaysid aniga waxaan ku ballan qaadayaa in jirkaaga miisaanka ka dhici doono sidoo kale dadka raba in miisaan jirkooda ay ka ribdaan haddana muruqooda uusan ka baabi'in ayagana waxaa u wanaagsan in jim ay galaan oo isbuucii 4 maalin ah ama 3 maalin ugu yaraan ayagoo isku sameynaya qofka wax la yaqaano full body workout taasoo ah tusaale in xabadka iyo tricepka oo muruqa dambe gacanta iyo xabadka la isku sameeyo ama lugaha iyo bicep la isku sameeyo ama dhabarka iyo la isku sameeyo garbaha taas waxaadna ka heli doontaa faahfaahinteeda macalimiinta jimka oo full body workout aaday u yaqaaniin ma aha muhiim ma ahan in aa isticmaashid waxyaaba caloosha jarayaan lagu dhaho wax kasta oo kiimika ah oo lagu yiraahdo lagu caatoobaa haddaba waxay kaa rabaan in aad iska joojiso sokorta sida hadda kugu sheegay oo borotiinkaaga badiso marka muu baahnid kiimika inaad jirkaaga gelisid waxaa u baahan tahay inaad sokorta meela ku jiro dhan aa iska dhaafti sida bariiska baastada inaad iska yareysid bariiska waa la cuni karaa laakiin bariiska ma ahan midka lagu karinayo dufanka bariiska biyo lagu karinaya wax yar oo aan kaa badneyn oo dhowr qaada ah ayaad ku darsanaysaa dooradaada ama hilibkaaga iyo qudaartaada laakiin waa inuu qofka iska joojiyaa sokorta sokorta waxay soo geli kartaa waxyaabahan loo yaqaano baastada bariiska burka waxaasoo dhan sokor ayaa ka buuxdo marka waxaa fiican qofka inuu iska mamnuuco sababtoo ah qofka waxa cayilina ugu badan waa sokorta sidoo kale sokortaada markay badato waxaa badan doono dheecaanka insulinka loo yaqaano insulinkaaga markay badato waa markasto aa cayshi sababtoo ah sokortaada markay jirka ku badato dhiigga ku badato waxaa la geynayaa beerka beerka markay haddana ku badato waxaa la geyn doonayaa murqaha haddana jirkaaga wuxuu usii bedeli doonaa markay buuxsamaan in faad loo bedelo ama dufan loo bedelo oo qofkii sidaas ku cayilo khaasatan qeybta caloosha ee hoose oo belly fatka loo yaqaano way ka cayilo qofkii marka waxaan rajaynayaa in videogan hadduu kusoo gaaro aa ka faa'iido wixii faahfaahin oo intaan dheer waad nala soo xiriiri kartaa si aan kaaga caawino. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.